allaha u naxariistee waxaa xalay magaalada boorama ee xarunta gobolka owdal yaabuu ku geeriyooday axmed mahdi oo dhowaan aroos baxay. hadda dhowlu aroos galaya maskiintii 7 cishalee la qabay asay web murugo aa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 
xilliga muuqaalkaana daawanaysa wanaagsan isu soonaqa dambe oo xiiso leh. Waa anigoo ah nabadoonka youtube-ka walaalkiin maxamed busko, dalka toos noogala socotaan mubaashir cala alhawa, halka toos noogala socotaan waa channelkeena maxamed buskud official. Haddii aad nagu cusubtahay oo ay tamar ku wareyso na soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanaynaa inaad subscribe saartid gambaleelka furrukuma channelka si aad u noqotid qof ku horeeya na daawada. Haddaa horey noola socotay oo aad ka mid ahayd asxaabtii hore noogu xirneed oo nala joogtay oo sharafta badan oo qurcda badan oo gabadha geeska wiilka geeska xijaab cagaarta kulli ka mid ana, waa ku mahadsantahay lasii joogitaankaaga. Fiidiyoga like saar, like-ta nabadoonka yaa lagu wadaadin like-ta maalintaad waa waan gelisaan dee maqaayadda albaabada usugu dhufanaynaa. Caaggii ka biyeysanaya waa sii baxay, bakeerigii hore u qaadanaya waa kan majabe, waa eber horan u qaadanaya hore u baxaya. Waa ku mahadsantihiin kuna soo dhawaada channelkeena. maalin kaloo qurux badan, maalin kaloo cusub, waa iska jawi degan, alxamdulilah, bal ma jiro. Haddaad iska abulo tahay waa ka baxaysaan, haddaa shiita waa ka baxay, horta haddaa caafimaad qabta alxamdulilah. Ne waxaan rabaa maanta inaan ku dheeraada ma rabo qiso yar oon aad aan uga murugooday ama aad aan uga naxay. Kolley qof walba waqtigiisa waxaa waaye waqti loogu dara maayo, loogu dari maa, maxaa waaye aan kaa horeeya iga horeya aan kaa dambeeya leh adduunkan. Cid haraysa ma jirto, meel nabi maxamed ku baxay khayr khalqillah cid joogaysa ma leh. Qiso yaroo aad aan uga xumaada, wiil soomaaliyeed oo 25-ka bishii hadda dhammaatay Maars, meeqa laga jooga, waa already waa isbuuc iska dheh, arooskiisa dhacay oo xalayna geeriyoodo, asoo 7 ku jiruu geeriyoodo. Okay, waa yani waxyaaba waxaa jirta oo mucjiso mugta. Hadda dhow guursaday, week unbuu aroos ahaa, uu geeriyooday. Waxaan rabaa marka inaan qisadaas yar idinla wadaago, wax yar ila taawada ila dhagay qoraal way waan idin akrinaya. 25-kii bishii Maash, waa bisha hadda lasoo dhaafay oo dhammaatay, ayuu aroos galay, xalayna waxay noqotay habeenkii geeridiisa. Week unbuu aroos ku jiray, 7 unbuu ku jiray. waxaa macquul ah dhowr bilood, 2 bil, 3 bil, 4 bil, 5 bil, 6 bil, 6 bil inuu xiriirs u jilay, uu jacayl soo jilay asii gabadhiisa. markii arooskii qabanqaabadii waa taqaanidii aroos qarashkiisii wixii la galayo muddo qaatayna 7 maalin 7 day ku dhex dhintay. waa idin sii gudagalaya qisada, wallaahi billaahi murugo. allaha u naxariistee waxaa xalay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, yaabuu ku geeriyooday Axmed Mahdi oo dhowaan aroos baxay. hadda dhowlu aroos galaya maskiintii 7 cishalee la qabay asay web murugo. xaajigeeda cusba, nolol cusub hadda u bilaabatay, muddo jacayl lasoo jilay, taleefono lagu soo sheekaystay, shuxshuxshuxshuxshuxshu xabiibi xayaati, kanaan kuu samaynaya arooskiin xagguu ka dhacaya, kanaan kuu dhigaya, kaasaa kuu dhigaya. arooskii markuu dhacayna 7 beer, geerida way kala xanuun badan tahay, wallaahi bilaah aad u kala xanuun badan. wiil yaroo dhalinyara waaye, waa kan sawirkiisa aawayso, allah u naxariistee. waa wiil yaroo iska dhalinyara de, waa buskud de, buskud da'diisa waa de, buskud da'diisa weeye, buskud waa wiil yar mugta. yacni xilliyada arooska oo qof guursado, gaar ahaan markii ugu horeysa, marka dambo experience-eeda uu noqday, kulamo badan uu saftay, waa ma ka hadlay laakiin marka hore oo arooska oo labada qof ay isu kaasadeen, muddo ay isgaadgaadayeen, reerkii laga doontay, xaflad loo dhigay, aroos la galay, yacni waa faraxsantahay. waxaad dareemaysaa mas-uuliyad inaad reer yeelatay, in xaajiyad kuu joogto, in xil ku saaran yahay, habeenkii xilligaa rabta aadan maqnaan karin, qof guriga kuu joogo, cawinaad kaa rabo, shaqadaa ku jirta, xataa xilliyadaas arooska 7 bir fasax soo qaadatay, dee adiga dhan balaay balaay iska dhiga. waddada markaa maraysid abo
dadka dhan inay ku ogyihiin umaray sanfet nina adiga ahayn inuu jirabo kulama ah ana waxa xusuustaa markuu uguhoreysa guursanayay iskuulan dhiganay subaxi aan aadayay markaan arooska ka baxay toddobada aniga dhowr iyo toban beri horta iskuulkii ma aaday labaatan beri ma aaday toddoba ma galaan dadka labaatan aan galay markaas subax markaa soo toostido iskuulka aan u socdo waa yaraa aanu yaraanahay toddoba iyo toban jir camalaa markaas ya keligii iska qoslaan kula wadada markaa maraya kudhe keligii iskaabol ma ka baxda naag baa guri kuu joogta ha hadda caawa shukaansi iyo telefon ku hadal iyo wax reereed leeleen ku hadal iyo ma jira soomaaha waa gurigay kuu joogta marka qofka marka ugu jece ugu farxadda badan yahay bilaha ugu horreeya arooskiisa waa okay marxuum axmed mahdi ayaa waxaa la sheegay inuu aroos galay 25-ka bishii tagtay ee maash waxaana alle oofsaday habeenkii xalay oo taariikhdu ay ku beegnayd bisha abriil 3-deeda okay waa ka saxay waa 25-ka ilaa 4-ta bisha maxaa u dhexay sheek 25-ka 26-tan 7-deeda 7 ku jiray tacsi iyo duco lala wadaagayo ehelada iyo asxaabta ayaa qabsatay baraha bulshada ilaah u naxariisto marxuum injineer axmed mahdi ilaah u naxariisto sabri iima allah ka siiyo waqtigiisa dhammaaday xaajidiisana bedelkeedu khayr qab allah sii kulli waa dareemi kartiin qof aad isjeclaateen oo is-calmateen oo isdoorateen 7-deeda markaa ka baxday intii rabbi hadday u imaato u geeriyoodo sababta u dhinta kuma qorno in la dilay inuu xanuunsaday labada kuma qorno wax walba adi waa dareemi kartaa naxdintaad ka qaadaysid heer waxaad gaaraysaa nin dabaxta aadan damcin laakiin adduunka gadaal u badan yaho waqtigiisa meesha ku ekaadee saacadda hadday halaawdo maaragtay waqtiga ma joogsado mogta bedel khayr qabo way iskeenaysaa laakiin ehel qalbigeeda maanta aada u dhaawacay aad iyo aad wallahi anoo aqoon u lahayn oo maanta social media ka arkay ayaa waxaan ugu hadlaya waxay tahay wallahi waa ka naxay wallaahi oo billaahi otaleh waa ka naxay ma aqaan anigi wiilkan oo gabadha ma aqaan laakiin marxaladda uu ku jiro ayaa ka xanuun badan wax walba qof haddeertaan reer yeeshay oo islahaa ulaad xalaala oo baari ah ilaah kaaka siiyo oo hadhow markaa dhimatid uu soo duceeyo markaad duqoodid ku caawiyo qof walba maxaa loo guursadaa iyo maxaa loo guursadaa in adiga aad ku degtid ku xasiloonaatid oo ishaada iyo araggaaga iyo jirkaaga macsida meelo kale aadle luuqluuq galeed aa ugu badbaadid awlaad baariya aad dheshid xasilooni aad gashid marwo baariya aa heshid oo bilaa tawfiiq caruur aabu utahay aragtid marka ma qornayn kolley hadduu horey usoo guursado wax soo dhalay waa macquul ma aqaan aqoon umrihi laakiin haddii uu cusbaa hadda kow yahay geeri xanuun badan waaya geeri aad iyo aad u xanuun badan waaya aniga maxambuskud ahaan horta waa ka naxay mooto way jirtaa geeriyaal saas oo kale ah wiilkii gabadhii labadaas waaba israaceen hadda laakiin hal hadduu haraa xanuun badan oo guriga wiili sariita ay cusub tahay joodariyaashi cusub yihiin daahyaashi xiran ay cusub yihiin gabadhii dharka hadiidaha loogu keenay arooska toddobaxa ama wiilka loo keena soomaaliya ana hadiidii wixii in qaarkood la furnaa laga yaaba hoteelkii ayaan dhibit hotel afriik mo aha oo qaraxa ka dhacay dagaalada ka dhaca oo qaraxa ka dhacay spidamit mad aqan ha oo la galayay wiili gabar ayagana sidaasoo kale toddoba ku jiro maalintii 9-aad arooskooda ayay dhinteen laba qof hadday isla baxaan waaba caadi ma fahmtay laakiin hadduu hal qof haro wallaahi murugi naxdin waaya yacni waxay kula naqanay adina wada guriga saan albaab uu gashay daaqada ugu sii baxay shalay unbay isguursateen marka way itaawatay wallaahi geedaas aaday itaawatay allah u naxariisto waqtigiisa meesha ku dhammaaday qofka ani wiil ila dhashay 2008 waxaa jiray sidaasoo kale aan aada uga naxay oo iga yaraa inta taqaan way taqaan allah u naxariis cabdullahi aa lii jiray iskoosu abaanahay uu guursaday 3 bilood uu qabay 3 bil xataa ma dhameen 2 bil camal uu qabay uu xanuunsaday bilna intuu xanuunsanaa waaye horuu ka dhintay marka aada u xanuun badan tahay gabadhii muddo maysan guursanta baa shiday waxs muddo kadib ay ilowday guursatay waa naxay mafaad shooga qaaday shook soomaalidan hadda waxaa aaminsan yihiin naag gabadhii sidaan oo kale ninka guursado uu ka dhinto waxaa le
tanqomayo xilli abu waa guursanin aqtiyadii alloo tagna lagu leeyahy waxaas maan ilaaha wato ayada waqti meel lasoo joogo ilaaha og laakiin laadan oga naxay laadan oga naxay inaa lilaahi wainaa ilayhi raajicuun adoo aroosa shaaru casab ku jiro wallahi ragga asxaabtaada facaaga iskaa bula la sheekaysanaysay nimag magaalada jira inaad wax dheertaa dareemayno adiga dhan markaad socotid xaajidaada guriga kuu joogto sariirta laguu sii hagaajinayo cunto khatara laguu sii diyaarinayo soo shaqaynaysid ama iskuula aadaysid soo wax soo baranaysid ebo waxweyn ragga waxweyn adeerta waxweyn of course gabarna guriga kuu joogto wallahi waxaan dhihi jiray gabarna guriga kuu joogto yaan shukaansi wax iyo sheekaba kaa rabi waa kuu diyaarsan tahay waaweyn kaa tahay dhihi jiray wallahi marka hamigiisa annaga sibaan utasheena tii rabbina meelay taalla insha allahu sabri imaan allah ka siiyo adduunkan annaga waxaan aaminsannahay qof duq haduu hees soo qaado ama qof horey u weyn haduu meelaha kasoo ciyaaro waraa waayeel hata masaajid gala lagu leeyay toobadkeen waayeel iyo sakiir waa loo simayaa qof walbo mar haddaa qaan gaartid ilaa sideed toban jir sagaal toban jir labaatan jir haddaaba qaan gaartid ilaa iyo sideetan sano jir waa u simantihiin malaka muudka xilliga dhimanaysa ilaaha laakiin annaga waxaan aaminsannahay kan dhallinyarada inuu iska boodbooda iska baashaala hadhow uu toobad keeni kara laakiin waayeelka ama qofka xoogaa weyn waxaa lalee waraa hoyhoy waayeel aa tag tusbax qaado marka insha allah intaa kusoo gogoynaya intaas aa idinla wadaagaya dhacdaan yaro aadaan ugu xumaade assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. cusub tahay ku soo dhawow janaalkeena subscribe-na saar kadib gambaleelka yariiska afuro si aad u noqotid qofka ugu horeeya oo na daawado. Waa mahadsantahay.